بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يا مروين دعالة دون كمال والبوات كجوكتان كسور دوادة ورباهين تيني كبها ودي ساوتن ميديا كوبريشن مدحوينا الصومالية مدن حسن شيخ محمود واللقات كاضي سيدو كالي وحان عاوة كل يران كرنا انا دهنو عيدا مدى الصومالية واي بربرين si kooban warka sida uu yahay si aan u sheegno imaaraadka iyo masar oo u midoobay xasan sheekh maxamuud oo doonayay wadadii maxamed cabdullaahi farmaajo inuu qaado waa la isugu tagay isla markaasna waxa isu kaashaday mahad salaad iyo inta ku xeeran ee habar gidir cawada waxaan idin sheegi karnaa habar gidir inay toos uga adkaatay حسن شيخ محمود مدح تويدنا اي كلا وريت هذا بفافاين تا اي انجلي دونا مدحوينا صوماليا شالي طولة يوغاندا توغنيم اللوغا قاضي وحانا لغد جيي دالك امارات كعربتا وحي لا صدي لا ولا سويري دوينا ولا سوسيي ما داما وحانو صانيو كدبنا توغنيم اي لغو سود جي سعدي وقدن بيي مجالة مقدشو دالكينا صوماليا كدبنا حالانا ايو قلي عبار بو كجري وراقا ايا لسوسيي اساق ايا باشا عالمك حسن شيخ محمود ويكالا دقاقين بلانتي واتكسو للالي ويدا ليلي اساق انا ماركا يسي مدحتو يدو يمادي مدحتو يدو جوغ هادا عيدا مضى ciidamadii gorgor waa la dhameeyay gobollada wixii ku maqnaa qaarna hubka waa laga soo dhigtay qaarna hubka iyagoo wata ayay soo galeen caasimadda Soomaaliya saacadii ugu dambeeyay laba urur oo ciidanka danab ah ayaa ku sugan Galcad iyagana maalinta bari ah ayaa la keeni doonaa garoonka Balidoogle gobolka Shabeellaha Hoose ee Mailand turkiga albaabada ayuu isku laabay xeradiisi ciidamadii bayraqtar ee hawada ka taageeray ciidamada ee markii Soomaaliya iyaguna xeradiisu soo gashay wuxuuna yiri ma wada shaqeyn karno Xasan Sheeqow adiga iyo anaga ciidankii waa laysay balantana waa ka baxday heshiis ma lihid dawladda Uganda ciidamadii lagu soo toobaray ee qadar ana qarashkeeda la baxay tiri ee magaalada caasimadda Muqdisho lagu daadshay hadda aan idin la hadlayno imaaraadka dib ula wareegay magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku dhigay ciidamo Masar lagu soo toobaray iyo ciidamo markaysay imaaraadka uu kharash gashaday oo qaarkoodna lagu wareejiyay ayaa hadda markaysay la wareegay ciidamadii koofi casta madaxtooyada Soomaaliya joogay ama koofi guduuda iyagana islaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tiimkaasi ayaa waxay ka shaqeeyeen in laga qaado wixii firfircoonaa waxaa la geeyay Aagaas iyo Balcad ayaa la geeyay madaxtooyadana waxaa lagu wareejiyay ciidamadii masaarida ay soo tababaratay iyo kuwii Imaaraadka taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed General Odowa Yuusuf Raage iyo ninka la yiraahdo Biixi oo taliyaha ciidamada lugta ah diyaarad baa lagu soo qaaday magaalada Muqdisho la keenay gurigoodii ayaa lagu xiray xabsi guri weyn waxaana markayse laga reebtay xataa ilaaladooda gaarka ahayd iyagoo bilaa ilaala ah reesta ayaa gurigiina ku tiin baa la yiri ciidamo Imaaraadka iyo Masar ka amar qaata ayaa hadda ilaalinaya oo dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa ciidamadii Eritrea ee ku jiray furimaha dhammaantood iyaguna waxa weeye waa loo tagay ergaa loo diray iyo caasimadda ilaa iyo hiil weyne waxaa la yidhi ciidamadan afgembi bay samayn karaan hala kala qaybiyo qolobo ma arkaysa macnaha meel hala kala firdhiyo iyagiina way diideen in la kala qaybiyo ciidamada xoogga Soomaaliya
meel walba ay xarumaha ka joogaan waa lala hadlay saacadii ugu dambeeyay waxaa lagu yiri qof walba xaruntiisa ku jiro howlgal la idinkama rabo waxba la idinkama rabo qof walba meeshuu jooga ha jooga mushaarkiinana qaata yacni annagaa idiin soo talin doona waa inta dhiman ciidamada eritriyaanka ah ama eritriya lagu soo tababaray baa aada looga baqayaa iyaguna waxaa weeye way is-urursanayaan haddii gobollo ay joogaan iyo hadday degmooyin joogaan way ka soo baxayaan caasimadday isku soo xaaqayaan waa tan maanta aan idiin sheegayo 1000 askari oo soo bixi raba xitaa waa tii laga hortegay ay dagaalameen oo taliyahooda isagoo dhaawac xamar la keenay oo majeerteen ah cisbitaal isagoo ku jira xabsi loo taxaabay oo ay ka gadoodeen oo ay leeyihiin haddii lasoo dayn weyn taliyaheenna dhibaataa dhacaysa horta dowladda xasan sheekh maxamuud ballantii ay la gashay maarkayse beesha caalamka ballantii ay la gashay turkiga qatar wixii oo dhan way ka baxday waxaa ka adkaaday habargidir isagii abgaalna hadda way kala tageen oo waxaa weeye ballantii waa ka baxday miya sidaas waay dhiilka abgaal iyo habar iyo digil iyo miriflana bartiisuu taagan yahay ciidamadii joogay shabeellada hoose guutada 14 October loo garan og yahay oo laba urur aada ay uga nool yihiin uu ka mid yahay ururka 83aad sida aan rajaynayo oo aaggaa marka iyo dhulkan laga geli waayey oo digil iyo miriflaha u badan iyo biyamaal iyagana waxaa weeye in la burburiyaa laysku dayay nin ay dhahaan fiqi iyo jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ah oo habargidir u shaqeeyo laakiin digil iyo mirifla u dhashay ayaa waxay yidhaahdeen annaga aadayna ciidamadaasi macnihiisa ka soo qaadayna meesha laakiin waa loo diiday cagta ma soo dhigi kartaan baa la yidhi ciidamadaasina waxay go-aan ku gaareen inaysan ka amar qaadanaynin xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisi iyo wasiiradiisi state-ka ay joogaan inay ka amar qaadanayaan go-aankaasay qaateen oo aan laga laabanaynin haddii dhanka gobollada aan u noqdo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha mailand isaguna muqdisho ka degay saacadihii ugu dambeeyey maalinta beri toole ah haddii isaga iyo deni adisaba aysan aadin warkaasi waa inoo qabyo 3 maalmood kadib waxaa qorshaysan inuu ka degaa magaalada garoowe ayaa qorshaysan hadduusan adisaba beri toole aysan ka deginba qatar iyaduna waxay dhoomaha u buuxsatay in wixii qarash ah ay heli karto ay etoobiya iyo mailand ay ku bixiso ciidamadan etoobiya ka soo socda ee federaalka etoobiya inay iyadu dhaqaalaha bixiso isla markaasna ciidamada isku dhafka ah ee qarankan mailand iyo kuwa etoobiya isla soo socda ilaa iyo siinka dheer inay soo gaaraan isla markaana xadka meesha ay ka xidhaan dowladda turkiga iyaguna wafdigooda waxay ka degi doonaan maalmaha soo aadan magaalada baydhabo sifo ma arkayse meeshaasi saldhig military ay uga sii samaystaan oo xaruntii loo siiyey ay u dhistaan axmed madoobe isaguna waxaa weeye airborkayga waa ii qan buu yidhi abi axmed wuxuu yidhaahdaan yeeli baydhabana waan la shaqaysan dhibaato ma qabo dowladda federaalka xasan sheekh maxamuud u hogaaminayana toos baan ula dagaalami axmed madoobe iyo cabdicasiis lafta gareen iyo ninka la yidhaahdo kaariyo qoorqoor oo isagana uu yidhi qan bay ii tahay iyo deni oo yidhi qan bay ii tahay iyaguna isbahaysi lagula dagaalamayo dowladda xasan sheekh maxamuud gebi ahaanteeda ayay hoosta ka xariiqeen dagaal hadda ayaa bilow yahay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre isagana waxaa weeye waa la ridayaa sababtay tahay xasan sheekh maxamuud imaaraadka nim aan wadanaa bay dhaheen ninkaasi waa in meesha lagu bedelaa baryana ma ahan marka ra-iisul wasaare xamse macnihii haddii aad difaaci lahaydna saaxiib ma joogi karaa lagu yidhi xasan imaaraadka sidaasi ku yidhi magaalada muqdisho isbahaysi wax u eg ayaa jira tusaale abgaal iyo murusade baa hadda waxay doonayaan inay isbahaysi macnihii wax u eg iyo beelaha kale ee shiiqaal ay samaystaan si ay madaxtooyada ugala dagaalamaan habar gidirta hadda qabsatay madaxtooyo si toosa waxay noqotay meel beeli ay qabsatay oo quruntay oo xasan sheekh maxamuud looga itaal roonaaday ayay noqotay wixii heshiisa iyo ballamaad oo dhanna oo beesha caalamka uu la galay xasan waa uu ka baxay magaalada muqdishow cawada qolyihii gobolka banaadir iyo fiqi iyo
وحد أجدين إن دود وداك أي سمايان دور قفود إنتي ماشي سو فريسيين سؤالنا ويدية إليهين وحانو كدودينا ديوان قلين تددوينها تاسو هري آن أشاقني إن قندراس أي كسو قاتين فقه إيو معني ديوان قلين تددك وان من وان فوت سي ديوان قلين بينا إيو سمايستان لعقنا أي أقعنان مقالة مقدشة صعدي وقدم بي دولة فدرالك الصوماليات وحال لغا إريي تايت نوركا وحال لغا إريي لمان وحي الدارات كجري شقالها الدولة دا يا وحي قبيل كدرت اللي يقانا كجري هلفها الله قادة كل والا بروية صعدي وقدم بي ماشا سيادة وحا مدحكا مدحوينها الصومالي حاس كيسي لبات مين يرادة مدى اللو يقانو مرنا قمر بين دهان مرنا اندير لكن اندير مدى وين بين اي تايب وانو ملينا اذيك حاسك اللبات اي مدحوينها الصوماليا ويل اي نشي مدحوينها الصوماليا ويل او كدلي قبر او قبو ايا ماشا سي اللو مقع عابي تايرنورك ايادي ايانا سو اف غريسي ايان دويد قار بي سو بوريسي لكن هادا وحي اسو عاو معني وحي هلفا اسو قادي قبيل كدارات كليرادو يا قبيل كديرت ليرادو شقالو حي ماشا سكت جوجي عوضة وحوي بوسك ولا قصو صاري كنتن قفود وحلقو بدلي أو عيسلاة أي إسلامان تلقو بدلي أو قبيل كلا أن كجرين وأبقال كلا حتى أن كجرين ماركة السهرة معني ماشا سيدا سي نقطي